waxa ayna aqbashay jaamacilinta xafiiska xireelaliyaha guud ee galmudug waxa ay ayiday xukunka sumadiisu tahay 8/24 kuna taariikhaysan 7/24 kala soo baxay maxkamadda gobolka galgaduud markay aragtay jaamacilinta eedaysanayaasha ay kaga jawaab celiyeen su'aalihii la weydiiyay iyo hadalkii ka soo jeediyeen maxkamadda raafaan gobolka galgaduud horteeda markay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen dhinacyada iyo doodii ku saabsaneed asbaabta racfaanka iyo jaamicilinteedii ee ay soo jeediyeen dhinacyada aragtay dhammaan dukumentiyada ku jira galka maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka daristay caddeymihii la horkeenay maxkamadda gobolka galgaduud markay aragtay warqadda qiraalka ku taariikhaysan 12/2/2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka galgaduud laguna qoray eedaysanayaasha sare ku xusan ayaga oo si mid mid ah u qirtay in ay dil u geysteen labada marxuum ee sare ku xusan markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliya markay aragtay qodobka 229 farqadiisa koowaad xarfkiisa ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliya markay aragtay kitaabka Rawdatu At-Taalibiin juska shanaad bogga 113 Daaru Qudus kaasoo sheegayo in qofka haddii uu qirta dil qisaas keeni kara aanan laga aqbali karin haddii uu ka laabto qiraalkaasi markay aragtay kitaabka Muqni Al-Muxtaaj juska shanaad bogga 502 Daaru Al-Minhaaj kaasoo sheegayo in ay qisaas ku sugnaanayso qiraal uu qofka uu sameeyo ama laba marqaati oo caadilin ah markay aragtay xadiiska ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim qaala Nabiyu sallallahu calayhi wasallam أقضي يا أنيس على امرأة هذا فإن اعترفت فرجمها حديث كان سمعني سوحاوي النبي صلى الله عليه وسلم أنيس بو حقود درنين وحوده أقضي يا أنيس أنيس هو واحد كوكا لهذا نيكا كان حاس كيسا هادي قيرته وزيني وحالو ايديني مركاسي زينو محسنان وإهات نبا قبي ويليور وحاوي يعني آري أوري عشرة لغو ايديني إنو كسينيست نيو حوده راع هادي زينو داس قيرته فرجمها صار رجمي markay aragtay qariinooyinka muujinaya in dilkaasi la soo sheegay uu dhacay si kas ah sida in eedaysanayaasha ay tageen guriga marxuuma Cali Liban inuu xilliga uu ahaa habeen saq dhexe ah in ay eedaysanayaasha siteen qoryo AK-47 ah marxuumiinta ay jiifeen daarada gurigooda in ay jirtay aano qabiil ka dhexaysa qoysaska ay ka soo kala jeedaan eedaysanayaasha iyo marxuumiinta sida maxkamadda ka hor cadeeyeen eedaysanayaasha markay aragtay kitaabka Tafsiratul Ahkaam fi Usulul Aqdiyati juski salabaad safxooyinka 117-121 markay aragtay kitaabka Al Mawsuuca Al Fiqhiya Al Kuwaytiya juska koowaad safxadiisa 244 markay aragtay kitaabka markay aragtay kitaabka نظام القضاء في الشريعة الإسلامية للدكتور عبد الكريم الزيدان صفحة بقول ستيتن يتضبع حقوقك محكمة ده. محكمة رعفان قبل القدود أيضا عسكون أسبابها سرق حسن وحا أي دي دي أرجيك رعفان كا يعود سيسا سمدي سوتهاي حق حق ما إسلاش إبر سدح يتبان لواتن لواتن أفر كون التاريخ يسان سغال يتبان كبش دحاد لواتن لواتن أفر كان الصوبيحة فيسك قرينة ده حالنا اللو فهم وحا أي waxa ayna aqbashay jaamacilinta xafiiska xireelaliyaha guud ee galmudug waxa ay ayiday xukunka sumadiisu tahay 8/24 kuna taariikhaysan 7/24 kala soo baxay maxkamadda gobolka galgaduud xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta taariikhda 15/4/2024 ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda raxfaan gobolka galgaduud waxa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee galmudug muddo 3 bisha ah kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Ogeysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka daneynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh. Koorsooyinkaasi waxa ay kala yihiin: 1. Binary Options oo ah koorso aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options, waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada.
كنا جاري كرتو هدفية هذا هرمريند المستقبلك وحرفت شقة أبور أو وحي هوس ليج دونتا هيرك شقة على أنت إكو هيستو لبو ما دونك علمي scientific subjects وأكورس تعليمات سوون أكسن أو تجيسن لجو بريو سدح لغتها سدا إنجليش كسواحل إيا عربي أيا كم إذا كورسو ينك أتكهلي سو حرونتن إيا دوسي هير سرها لغو بري دونو أفر برشادا مامولك إيا مارين تواح برشادا كورسادا واحد كو براني ساسيدا لو قرشيو لو ماريو إسلام مركانا لو مامولو برنامجة دا واح برشادا حدابو وحي فافاين انتاسي دير بوغا حرونتا أسل أكاديميك إسكول أوكو تالا مغالا دا مقدشو غارهان سوق بعاد روكسن مول أما كواح تلفان نادا إيا إيميلا دا شاشادا كو قران